مناسبة أي سهر سر أسو أغاسنتي شركة هرمود تلكوم لوغونا مقعد دري قوليستياشا الصوماليات أو أي كسو قيب غلين مدح دا قوبل كبنادر روكتا غنعسيقا مامول كسرية شركة هرمود علماء الدين هوين دلن يرو يدامان مع ميشا شركة هرمود تلكوم هي مانتا لغو قبتي هول كسهل أي مقالة مقدشو مناسبات دا او سعون دون تم مدو لبا مالمودا ايا واحد دا فروي قدوميها شركة هرمود تلكم احمد محمود يوسف اصاقو فافاهي اساس كا شركة هرمود يا شركة دا هكا فرعمي اي هو سيمادا لغا صوب الله با استانكي شركة دا واحانو لهين هل وجدو او اهيد ان آن وناجنو نلوش شعب كالصومالية سلامر كان آن كردقنو ودن كينا مثل لجان قادة دوني ده انتهى ذكالي وحان كردقني هلكو ديجينا دبال ديجين قوشة صومالية سيان اموجينو سفر كي ديرا يعان صوودا قلني بربر كي دولة ديني كدب ايو ان آن بوغادينو داد كي كل دوانا دل كان أصوه ري نفتو واصوها معلمين تصومالية دقاتير تصومالية يقنع ستة تصومالية هدي عن جري الهين دادو استاقة بحنت باهنت أدقيد مهمك أؤها شعب تصومالية ما أنت دل كانو هل كان مصو قارين وحان حسوستا لبقن يا لبدي مركي لبقن يا سيداتن يا سدح ساميلي ايقو آن سدين إن اي آساسان شركة هرمود تلكم سلمر كان اجاحان دلك ودق كدسا هرمر دقالي هرمر بلشو ايو هرمر قناس حدبا سيدالكين وهرمرو وحا لغا مارمان هاي ان دلكو اي هلان اديك اسجار سينيد او اسكحرة صومالي دا اوردن ميل والبا او اي دوني دا كجوغان متداس اللواتك السانو اح شركة دو وحيكو باهدي دلكو قديهيسة وحينا نقوطي شركة دا اسجار سينيد اغووين اغو ساملي دا بادن لهنا إن كبدن لبي الطبقون أسامي أغوش شركة دو وشركة دو أغوش شغالين تبدن لهنا إن كبدن شن يصدون كون أو شغالين يأغونا أديغة بحنتا وحان كقيم قادني هرمرين تدقالها دلك أنغا أو بحينيني أدقيدة أغو مهمسا اسكونا حرني ملايين صوماري أهل إلهي كسكو قوشان وحا سببوها وحا أصابوها شقالي هيغانا هي معاميشينا شرفتالي أوسي ودجرة أشغي سيدا درتي ان وحان اساسني لبكن يكوي طبنكي سو وحان اساسني اديق اللي يراهدو لبكن يطبنكي وحان اساسني اديق اللي يراهدو EFC بلاس كاس او عان كان نقضي دوني دا اديق EFC بلاس وحو لفدبر او نقضي دقالهين سو كوري وحان او اساسني ان كبدا لحبقل او قوبها مع ميش اللو اديق شركة هرمود تلكوم وحي كانتي دلك موبايل انترنت كي اوغو خوريي تاسينا وحي كدكتي صوماليا ودنك اوغو انترنت كرقيسا قارد افريكا وحان كوكو ليسنا دور شهادو او هير عالمي اه وحانا كميد اه شهادة GSMA اي اديق EFC بلاس iyo adeegya iyo adeega kale ee la xariira adeegyada kale ee la xariira
شغالها إن شهادة تيادة أيسو سجال بقول يكو يكو كله أو كل دوين دمان أرمهاس وحي حقيقيان يعني إن أديج نوعاني دبولينين أو كلية باهدا شعب الصومالية بل سئي كبعيان نقالها دلكا سلمر كان أي هرسيدين إن أي دلكا كحرقادين جيل هل أبور له بندیکان ایا این تو اصعدا و حلقوسو بندیکی دونه داد علمیه دیو حساب بدن خود بدات حلقل آ و حنا جواب تکه هذی بهدا و حبرش ده بهدا عافیمات که کن عصت ده آقای هنو یه علم و دین ک سومالیت اسکوتشید عی ایا و حاکویر جای مانته اینا اند بلدگی نو سنت گویی لباتنات شرکت ده هرمود آروم تیسلا بگ عیلا بکن وقتا سومالیا هرمود که آ من عیلا بدن و جن عصیلا iyo waxyaabaha kale ee la xiriira nolosha qayb weyn ku leh marka isdiibis laantaas ka keentay maanta in aan halkan soo gaarno waxaan u mahadcelinaynaa qof kasta oo qayb ka noqday qurxinta wadankeena oo adeegida bulshadeena horumarkeeda meel kasta oo la dhiso yaani qurux iyo sharaf ay noqoto kulligeen ayay dal loo wada tahay gudoomiyaha rugta ganacsiga maxamuud abdikariin gabeere oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday horumarradii ay shirkadda Hormuud wadanka gaarsiisay sidoo kale sheegay inay qayb weyn ka qaadatay dhismaha wadanka Hormuud oo maanta 20 jirsan waxaan leeyahay hanbaliyo hanbaliyaan leenahay meesha ay hadda joogaan waxa ay dadkan tareen iyo waxa ay qabteen dadkuna waa ogeyn anaguna waa ognahay sababtoo markasta oo fatahaad iyo abaaro iyo dhibaato la kaayo say hadda Hormuud iyo waxa walba Hormuud uu ahaayeen aad u maatsan yihiin tiim koormood iyo boorkooda waxaan leeyahay hanbaliyo gudoomiye waxaan rabaa inaan hortaada uga mahadceliyo ee reer Hormuud oo ah mas'uul gudoomiye u yahay 20 sano isaga Jarmalka aha runtii waxaan la heli karnay qabteen hadii wax barasho noqoto hadii naafo iyo caami iyo dad walba la kaalmeeyay ay noqoto iyo hadii noqoto fatahaadii abaar wax badan ay qabteen iyo horumar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka qayb ahaa martida ayaa shirkadda Hormuud ku amaanay muddadii 20 sano ahayd ee ay u soo dhabar adeegtay xaaladihii adka ee uu wadanku soo maray Hormuud anigu waxaan ogaadaa mararka qaarkood waa dowlad gaabada ah ee ka bari ama shirkad caadi ah maaha maxaa yeelay waxaan ogsoonahay intii ay samaysantay ilaa hadda yoomuna hada joogno waxa ay dalkan ka qabatay iyo doorka ay ka qaadatay ayaa ah waxa la soo koobi karin waxaa ka dhawaajinayay gudoomiyaha rugta ganacsiga oo aad uga warhaayo maxaa yeelay qaybtii tacliinta ay ka qayb qaadatay gargaarkii ka qayb qaadatay horumarkii dalka iyo dhismihiisa ay ka qayb qaadatay shaqaalayntii dhallaankii soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay oo aan ogsoonahay ilaa iyo 30,000 oo qof ayaa ka shaqaysay inta ay jirtay dowladda Hormuud waxaan kaloo filayaa inuu maleynayo cadadka hadda sheerlayaasha ah 10,000 koray u dhaafayaa marka waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay ummadda soomaaliyeed Hormuud marka heerkaas haday gaartay weli waxaan is leeyahay baahiyaha la qabo waa badan yihiin marka waxa dhiman asii dhammaystiraan ayaa leeyahay hadduu ilaah ilaahdo sanadkan oo ku beegan 20 sano guurada aasaaska shirkadda Hormuud Telecom ayaa shirkaddu waxay xil gaar ah iska saartay in la agaasimo munaasabad lagu boogaadinayo shakhsiyaadkii iyo hay'adihii u soo dhabar adeegay guushana u soo hoyay dalkooda wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya bandhigan ayaa inta uu socon doono waxa lagu soo bandhigi doonaa bandhig carweed ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee hoos yimaada shirkadda Hormuud Telecom iyaga oo soo bandhigi doona adeegyo cusub sameyn doona qiimo jabin qaban doona baqtiya nasiib qofkii ka qayb galaana uu fursad u heli doono in uu ku guuleysto xirmooyin internet iyo waxyaabo kale oo qaali ah sida moobiladii ugu dambeeyay ee iPhone-ka iyo Samsung Abdulqadir Maxamed CBA TV Muqdisho